waxaa maanta lagu wadaa in maxkamadda la horkeeno mid ka mid ah labada nin ee loo haysto qaraaxyadii bambaano ee magaalada Boston ka dhacay 15-kii bishii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhisakor Tsarnaev oo 19 jir ah ayaa maxkamadda maanta la horkeenaya markii ugu horreysay kadib markii bilihii lasoo dhaafay uu ku jiray cisbitaal, halkaasi oo lagaga dabiibayay dhaawacyo ka soo gaaray rasaas ku dhacday xilligii la qabanayay 19-kii bishii Abriil ee sanadkani. Maxkamadda ayaa lagu wadaa inay sidoo kale tagaan qaar ka mid ah ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi bambaano. Qaraaxyadii bambaano ee Boston ayay ku dhinteen 4 qof, halka ay ku dhaawacmeen 206 ruux oo kale. Ninkan maxkamadda la soo taagayo maanta ayaa la sheegay in lagu soo oogi doono 3 dambi oo waaweyn oo uu ku jiro inuu adeegsaday hubka wax suuqa, waxaana dhici karta in dil lagu xukumo haddii lagu helo dacwada lagu soo oogay.